لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. هل كان وحان كقلينا عشر كي سقالية طونات تفسير كقرآن كريم كا عشر كان نوحو مانتا كب اللابان يا آيات دبغول كنتن يسيدادات سورة البقرة عشر كي نهور دمات كي سوحان وغسو شاكيني إنو إلهي وامتحان يددك مؤمنين تأه cabsi iyo gaajo iyo dadkii oo ka yaraada ama ka dhinta xoolihii oo ka dhinta aan baarihii oo ka halaaba ama ka xumaada intaas oo imtixaan ayaa la marsii karaa qofka ilaahay laakiin wuxuu ku yiri nabiga kaleehi salaatu wasalaam waxaad u bishaaraysaa kuwa samra oo saabiriinta ah kuwaasina waa kuwa markii dhibaatadu ay ku dhacday yiraahda annaga ilaahay baa iska kaana leh ilaahay baana u laabanaynaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun kuwaasna wuxuu yidhi ilaahay dembi dhaafiyaal xaggiisa ka yimid iyo raxmad ayay helayaan dadka hanuunayna waaba iyaga aayaddan aan maanta casharkeenna ka bilaabayna waxay ka hadlaysaa ilaahay wuxuu noo sheegayaa qayb ka mid a shacaa'irtiisa waaweyn calaamaadkiisa waaweyn ee diinta waa buurtii la dhihi jiray safa iyo buurta la yidhaahdo marwa ee labaduba ku yaalla xaramka ee meelaha ilaahay lagu caabudo ka mid a ee markii xajka la aado dhexdooda la ordo labadan buurood oo sacyiga toddobada jeer dhexdooda la ordo labadaas buurood waagii horeo intii aan rasuulka lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam ee zamanu jaahiliga dhexdooda waxaa buurahaas ku ooli jiray laba sanam ee carabtii jaahiliga ay dawaafi jireen ayna masaxa jireen marka markii islaamkii uu yimid ee sanamyadii laga bixiyey meesha ee ay noqotay in xajkii qofka gudanaya labadaas buurood dhexdooda uu ordo ayaa asxaabtii qayb ka mida ka cabsadeen oo yidhaahdeen meeshii sanamyadu ku jiri jireen oo la dawaafi jiray miyaan hadda aadaynaa markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay labadan buuroodii waa shacaa'irta waaweyn oo ilaahay shacaa'irtiisa ka mid ah qofkii dawaafo oo maaragtay ordana kuma dambaabayo ilaahay marka wuxuu leeyahay ina safa buurta la yidhaaha safa iyo walmarwata buurta marwo la yidhaahba min shacaa'iri illaahi ilaahay calaamaadkiisa waaweynay ka mid yihiin ilaahay diinkiisa calaamaadkiisa waaweyn ee shacaa'irta islaamkaay ka mid yihiin faman xaja qofkii soo xajiya albayta beytka oo xaj u yimaada aw ictamara qofkii soo cumraystoo cumro u yimaada falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa ma ahaanin an yatawafa inuu dawaafo bihimaa labadaas buuroodoo inuu macnaha sacyigii labadooda dhexdooda heed sameeyo waxba kuma dambaabayo oo macnaha sidii jaahiligii ma ahan arrintaani hadda waad ordi kartaan buurahan dhexdooda sanamyadii kuma jiraan waa waajib ilaahiye marka kuma dambaabayo inuu qofkaani dawaafo macnaha sacyigii uu la yimaado aayaddan markaa asxaabigii la dhihi jiray cabdullaahi ibnu cabaas wuxuu leeyahay sacyigu farad ma ahan oo waajib ma ahan maadaama ilaahay uu yidhi qofkii dawaafahay kuma dambaabayo aayaddu ma tusinayso in uu waajib yahay laakiin imaamu shaafici iyo a'imo kale waxay leeyihiin waa waajib weliba rukni arkaanta xajka ka mida weeye waxaana tusinaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ilaahay uu leeyahay ina allaha kataba calaykum usacy nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha kataba calaykum usacy ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay sacyiga labada buurood dhexdooda la ordo sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ibda-uu bimaa bada-a allahu bih aw kama qala sal allahu alayhi wasalaam meeshii ilaahay ka bilaabay ka bilaabo buurta marwo ka bilaabo marka hore orodka marka waa waajib ay leeyihiin aa'imadaas kale marka waa sidaas marka waa sacyiga waa la ordaya ilaahay marka wuxuu leeyahy ina safa buurta safa leera iyo walmarwata marwaba min shacaa'irillaahi ilaahay calaamaadkiisa waaweyn oo
دين كيس علامات كيس واوين كم ديهن. فمن حج البيت قفك بيت كسو حجية أو اعتمر قفك عمره استفلا جناح الذنب عليه كركي سما أهانن أن يطواف إنو الضواف بهما لبدو إنو الضواف معناها أو أرض لبدو برود نحدو كما الدبابي. ومن تضوع قفك تضوع خيرا ونا كتضوعنا فإن الله إلهي شاكر كي أمال مرنا يوايه عليم أق قفكاسي وحاو سميو خيركا تضوعا وحاو قفك مركي حجكي واجبك أو قتك بعدي أعمال كلا سناه حجكي يا سميه سيدة دواف ديرادة يا خير كلا أما حج كلا ديرادة وقت كلا يما دو سنة أما مارك تخيرات كلا أو تضوعه سنة سميا إلهي وكا أبال مرنيا ها إلهي سبحانه وتعالى وكا أبال مرنيا وشاكر إلهي وأبال مرنيا قفكاس مساجين يوحي أو سميه وإلهي درتيس أو سميه ألا نواكو أغي هاي أو وما باهند إنا أشيكتد وعليم إلهي وح أتسمى إذا هدا موجسد يهدا قرصة تدب إلهي واك أوجي إن الذين كوي يكتمون قرنا ما أنزلنا وحن سود جن من البينات آياته عد عداء يوله داهنون كي من بعد ما بيناه مركي آن عضينا كذب للناس ذاتك أو عضينا في الكتاب كتاب كنحدي سأو عضينا أولئك كواسي يلعنهم الله إله يا لعنة يا حريسي سكفوا جينا ويلعنهم وحاكلون اللعنة يا الله عنونك وح لعنة إلهي وحو ماشى نوجش يا نمك يهودها قريي أن آية الرجم جي صدق كلا قريي تلمان النبي محمد عليه الصلاة والسلام التوراة الغش هاي إلهي مركو عليه حق أز مركي أن عضينا كتاب كي أنكو عضينا كبعد نمك قرينا ياهي لعنة دي الله كل عضو نحريس تيسو كفوغي إيا إنتا وح لعنة دو ملائكتي إيا ضدك إيا أردنا كل عيسى لعنة دو إن الذين كو يكتمون قرينة يا ما أنزلنا وحن سود الجيني ومن البينات حجوين كي عد عداء يوله داهنون كي وآية الرجمي وتلمانتي النبي عليه الصلاة والسلام ونبي محمد إنو النبي إلهي هي من بعد ما بيناه مركي عضينا كدب للناس ضدك أو عضينا في الكتاب كتابك أو تورادها aan ku dhex cadeyno ku sheegna iyaguna ay haysteen oo ku arkeen kadib nimanka qarinaya ulaaika kuwaas yalcanuhumullahu ilaahi baa lacnadayo naxariistiisu ka fogey wayalcanuhum waxa lacnadaya alla cinuna ku wax lacnado waxa weey bini aadamkii iyo malaa'igtii iyo ayaa lacnadaya oo way lacnad bay ku habaarayaan illa alladina kuwi markii laga reebo kuwi ma ahane taabu laabto toobad keenay oo arrinkaas ka laabtay oo soo islaamay oo qarintii ka laabtay wa aslaxu hagaajiyeeno amalkoodii wanaajiyeeno muslimiin tan noqdeen amal fiican sameeyay wa bayanu cadeeyeen waxay ay qariyeen cadeeyeen oo banaanka soo dhigeeno inta soo islaameen asxaabtii ku soo darsameen ay cadeeyeen waxa ay qari jireen haba ahaato ayatu rajmi ha ahaato tilmaantii nabiga kuwaas ilaahay wuxuu leeyahay faulaika kuwaas atoobu wan ka toobad aqbalaya calayhim korkooda toobada waan ka aqbalayaa hoob mar haday soo islaameen wixii ka horeeyay islaamka baabbiinaya wixii ka dambeeyana ayagaa la rabaa camalkooda inay hagaajiyaan waan hagaajiyeenba illa alladina kuwi ma ahana taabu laabtay oo ka toobad keenayo wixii ay markaas sameynayeen oo kitmaanka ka toobad keenay oo soo islaamay waa aslaxu camalkooda inay hagaajiyay wa bayanu cadeeyeen waxa ay qari jireen faulaaika kuwaas atuubu waan ka toobad aqbalaya calayhim korkooda وانا انغونا التواب الله توبد اقبل اوغ ايا هي الرحيم ان حريسانيا او نحريس بدن marka qofka en dambigaasi ku dhacayahay oo lacnadaasi waxaas la kulmaya waa qofkii ku dhintay gaalnimadkii oo xaqii asagoo qarinaya ku dhintay hadii uu qofku soo islaamo wixii uu qari jiray ka toobad keeno inta soo islaamo uu ka bacdi cadeeyo waa qofkaasi dambigaas hore iyo lacnadaas kuma jiro waxaana noo cadeysay aayada illa alladina taabu qofkii laakiin ku dhinta gaalnimadkii isagoo sidii wuxuu u qarinayo ku dhinta kaasoo midka lacnadu ku dhacaysa aayadan dambe sidii noo cadeynayso ilaahay wuxuu leeyahay inna alladina kuwi kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay waxum kufaarun ayagoo gaala ah gaalnimo ku dhintay ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxa ahaaday lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa naxariistu alla ka fogeynaya walmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnadeeda oo malaa'igtuna way ku habaareysaan naxariista alla inaa ka fogeeyo iyo wan naasi dadka lacnadoodii
ajmaciina dhammaan intaasoo dhan lacnadoodii dadka oo dhan. Dadkan waa la isku khilaafo dadka ay yihiino waa dadkoo dhan muslimiga gaal waa la yidhi, muuminiinta kaliyana waa la yidhi. Marka kuwaas gaalnimadka ku dhintay ayaga lacnadaas waa ku soconaysaa, marba iyagoo wixii qarinaya haddiiba ay ku dhinteen oo kaafiriina. ilaahay subxaanahu watacaala marka sidaasuu noo caddeeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa lama bannaana qof shakhsiyadiis in la lacnado haddii uusan gaalnimad ku dhiman. Gaalnimad hadduu ku dhinto oo la ogaado inuu gaalnimad ku dhinto waa la lacnadi karaa, laakiin haddii kale shakhsiga aan ilaahay si gooniya u lacnadin, waxa weeye sida ibliis iyo kale shakhsiyaadkii la magacaabo aan ahayn, shakhsi gooniya ma oo mucayana ma lacnadi kartid, laakiin si guud alaa lacnatullahi cala alkaafirin, alaa lacnatullahi cala aldaalimiin, waa iskala soo gelayaan gaaladii iyo ahlulmacaasigii iyo si guud waa loo lacnadi karaa. Laakiin ma bannaana qof muuminana lama lacnadi karo, qof kaloo xataa shakhsi mucayana lama lacnadi karo oo ilaahay uusan lacnadin haddii uu ay caddaato, laakiin qofkaas inuu gaalnimad ku dhinto waa la lacnadi karaa. khaalidiina weliba iyagoo ku waaraya, xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiiha, lacnadaas ku waaraya oo lacnada wixii ka dhashay oo naartii ku waarayaan. Naartii ilaa naxariistii alla markii laga fogeeyey naartii aadeen. laa yukhafafu, lagamana fududaynayo canhum xaggooda, alcadaabu, cadaabkii lagamana fududaynayo. marba hadday gaalnimo ku dhinteen weligood lagamana fududaynayo. walaahum, iyaguna yundaruuna, kuwo maaragta la fiirinayo, kuwa la sugayo ma ahano inay maaragtay ka toobad keenaan iyo ka laabtay mar haddii waqtigu ku dhaco, kuwa loo kaadinayo ma ahan, looma sugayo, jaanis dambe ma jiro. adduunyada intii ay joogeen ayaa maaragtay nimankaas loo kaadiyey oo loo suga. sidoo kale lama fiirinayo raxmadii ilaahay, nadra raxma ma helayaan, dayma raxma alla xaggiisa kama helayaan. wa ilaahukum, adinka ilaahiinnu ilaahun ilaah weeye, ilaahu waaxidun kaliya, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa, asaga ma ahani. arraxmaanu, allihii naxariista guud ku naxariisanayay, arraxiimu, allihii naxariista gaarka ku naxariisanayay. aayaddan waxay ku soo degtay nimankii gaalada ahaa ayaa waxay yidhaahdeen siflanaa rabbaka, ay nabiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, rabbigaaga noo tilmaan. markaasaa ilaahay ka jawaabo, ilaahay wuxuu leeyahay wa ilaahukum, adinka ilaahiinna, makhluuqoo dhan muslimiya gaalaba dhammaantiin ilaahiinnu ilaahun waa ilaah, ilaahu waaxidun keligiisa, daatadiisuu keligiis ku yahoo ilaah la labee uusa jirin, sifaadkiisuu keligiis ku yahay, afcaashiisa iyo waxa uu abuurayuu keligiis ku yahay, cid lamida ma jirto. laa ilaaha ilaah kalena ma jiro ilaa huwa, asaga maahan, cid kaloo xaq lagu caabudah ma jirto, ilaahyo been lagu caabuda waa jiraan. arraxmaanu, waa allihii naxariis badanoo adduunkan markii la joogo muslimiya gaalba u naxariisanaya. arraxiimu, waa allihii naxariis gaara ku naxariisto aakhira markii la tago, waxa weeye arraxmaan waa naxariis guudu ku naxariistaa, arraxiima naxariis gaaru ku naxariistaa, oo aakhira markii la tago muminiinta kaliya ayuu u naxariisanaya. haddaba ilaahay maadaaba uu sidaas yahay, waxay dalbadeen in la helo calaamaad tusinaya oo ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa tusinaya. calaamaadkii halkan naloo caddaynaya ilaa 8 calaamo waaweyn oo ilaahay tusinaya awooddiisa iyo khaaliqnimadkiisa ayaa ilaahay halkan noogu sheegaya. markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka la abuuritaankooda waxaa ahaaday, iyo wal ardi, dhulka la abuuridiisa. halkan waa hadalkan wuu bilaabaynayaa, wuu soconayaa ilaa laga gaara la aayaatin liqowmin yacqiluun. macnaha inna fii khalqi samaawaati waxaa ahaaday, wad hadalkaasoo dhan waxaa ahaaday la aayaatin, aayado tusinaya, aayaad ilaahay awooddiisa tusinaya ahaaday. ilaa halkaas laga gaara marka warku wuu soconaya, waa raranya warka. inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka la abuuritaankooda waxaa ahaaday, iyo wal ardi, dhulka la abuuridiisa, aayaada ku sugan. dhulkan iyo samada sida loo abuuro aayaada ku sugan. samada ilaahay tiirar la-aanu taagay, iyadoo maaragtay sida uu u fididiyey ilaahay, qoraxdii uu ka dhex taago adduunkan dhan ifinaysa, siraajan wahaaja, wuxuu ilaahay ka dhex sameeyey xidigihii uu dhexdhigo lagu hanuunayo, binnajmi hum yahtaduun, roobkii ayay nooga soo da-aya, saanqaaf ayay noo tahay, iyo intaasoo dhan. dhulkiiyaa ilaahay u dhisidii, ilaahay dhulkan uu fidiya aayaad ku jira,
sida ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u fidiyey, sida uu gogosha oga dhigay, sida uu buuraha oga dhex taagay, sida aan u abuuranayno, sida aan iskaga noolnahay, sidaasoo dhan. Waqtilaafi layli, habeenkii iyo wannahaari maalinka isdhaafdhaafitaankoodana waxaa ku sugan aayaad. Habeenkii iyo maalinku sida isu dhaafdhaafayaan, oo mid uu imaanayo, midka kale uu tagayo, mid uu iftiin yahay, mid uu mugdi yahay, mar uu mid gaabanayo, mid uu dheeraanayo, waxa weeye mid kastaba waxyaalaha dhex dhacaya waxaasoo dhan aayada ku sugan. Midaa dheer oo waqti habeenkaa dheer, waqti habeenkaa gaaban, waqti maalinkaa dheer, waqti maalinkaa gaaban, maalinkii waa iftiin, habeenkii waa mugdi. Waxa weeye mid siduu markuu yimaadaba sida kan kale u tagayo, isu sugeyn. Isdhaafdhaafitaankaas iyo kala duwanaanshaha labadaba aayadaha ku sugan. Walfulki, doomihiina waxaa ku sugnaaday aayaad iyagana aayaadka soo socda. Allatii, doontaasoo tajrii soconaysa oo qulqulaysa, filbaxri badda ku dhex soconaysa, bimaa shayna la soconaysa, yanfacu naasa dadka wax u taraya. Doomahaas badda sabaynaya oo badda dhex mukhuuraya, hantida dadka sida, ganacsigii sida, waxa dadka wax anfacaya, ganacsigii sidaan, waxa weeye dadkii sidaan, adduunka la iskaga kala gooshaya, adduunkii qolo raashin ayay abuurataa, qolo kaloo xoolo nool haysatay u geynayaan oo kaga soo gadanayaan, qolo waxay haysataa shidaalkii, qolo kale u geynayaan oo raashin uga soo gadanayaan, qolo baabuurtii soo saaraan, way doomihii saarayaan iyo maraakiibtiioo qolo kaloo raashin haysta uga soo gadanayaan, qolo sancooyinkii guryaha lagu dhisanayay soo saaraan. Yacnii adduunkii oo dhan isu baahan, marka adduunkii wuxuu iskugu kala gooshayaa oo qolo kastaahi badeecadeeda qolada kale ugu kala geynaysa doomahaas iyo maraakiibtaas iyo hadda diyaaradihii oo lagu darayba. Haa, oo doomaha iyo ilaahay subxaanahu watacaala markuu suuratu naxli ka hadlayay geelii iyo dameerhadii iyo doomihii waxa dhan waa sheegay. Waxa aadnan aqoonna wuu abuuri doonaa uu ilaahay yiri, waa diyaaradaha ayaa hadda ka mid ah. Haa, waxaan qur-aanku sheegin ama ishaarin ma jirto. Marka waxaasoo dhan waxaa ku sugan aayaad. Doontaas biyaha iyadoo culayska a aragtay sida, iyo marka markabka aragto weynankiisa la yaabaysid, maaragtay culayska aragtay sida, haddana biyaha ku kor soconaya. Allahu akbar. Adiguna haddaad fudaydkaagaan adigoo aragtay markii lagu ego markab, biyaha haddii aad ku kor socod tagtid ee aada dabaalo aqoon horaad ka gelaysaa, dhagax yar biyaha haddaad ku tuurtid waa uu quusayaa, bir biyaha haddaad ku tuurtid way quusaysaa, hoose aadaysaa. Laakiin markabkaas weyn, doontaas weyn ee dul sabaynaysa, ilaahay baa celinaya. Tajri fi lbaxri biamri, awoodda ilaahay ayay ku socotaa. Marka waxaasoo dhan waxaa ku sugan aayaad, aayaada ku sugan. Allahu akbar. Doomihii waxaa ku sugan u ilaahay leeyahay, walfulki, doomihii allatii, taasoo tajri soconaysa, filbaxri baddi, bimaa yanfacu naasa dadka waxa wax u taraya oo ganacsigoodiina la socota. Wamaa, kii dhexdiisana waxaa ku sugan, anzala allahu, ilaahay uu soo dejiyey, min asamaai, samada uu ka soo dejiyey, oo min maain, biyihiiya, oo fa axyaa alla uu ku nooleeyey bihi, biyahaas alarda, dhulkii uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, markii ardadaasi ay dhimatay, kabacdi uu ku nooleeyo dhulkii markuu u qallalay oo abaari dishay, ee ilaahay roobka uu soo keenay, ee uu roobkii nooleeyey, geedihii soo saaray, beerihii soo saaray, dhulkii doog noqday. Haa, waxaa ku sugan aayaad. Wamaa kiina waxaa ku sugan aayaad, anzala allahu, ilaahay uu soo dejiyey, min asamaai, samada uu ka soo dejiyo, min maain, biyihiiya, oo fa axyaa alla uu ku nooleeyey bihi, biyahaas alarda, dhulkii uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, ardadaas markay dhimatay kabacdi, oo markay abaarowdo qallashay kabacdi uu ilaahay ku nooleeyey. Aayaad ilaahay awooddiisa tusinaya ku sugan. Oo wabatha, ilaahay uuna ku dhex faafiyey markii biyihii yimaadeen kabacdi roobkii yimid, fiihaa arladii dhexdeeda uu ilaahay ku dhex faafiyey, min kulli daabatin, daabad kasta xaggeeda uu kaga dhex faafiyey. Oo markii roobkii uu yimaado waxaa arkaysaa gaar ahaan dadkii baadiyihii joogay, intaasoo khalqi ilaahay iyo xayawaanaad ee aan jiri jirin oo aan muuqa jirin, ee abaarta waqtiga ahayd qarsoomaa, ee bannaan ka yimid, ilaahay baa soo faafiyey. Qayb biyaha la yimid, qayb godadkooda ka soo baxay, waxa weeye khalqigaas oo dhana ilaahay ku dhex faafiyey. Markii biyihii ay yimaadeen ilaahay ardadii uu nooleeyey, haddana ilaahay wuxuu ku soo dhex faafiyey xayawaanaadkii oo dhan. Ubasa, ilaahay uu ku faafiyey
فيها أرضه أمر دولك دحديسي من كل دابة دابت كاستحقه ولاي كغفا فيه وتصريف الرياح ان دبايله لا قد قدنتودنا وحا كل حسوان آيات وحا كل حسوان دبايله ولا قد قديه والدبايشي مر وحا كا إمانا يسا كافر مر أيضو وقوي أسعط مر وحا كا إمانا يسا وقوي أيضو كافر أسعط دبايلها قاركو جيها كلي كي مادان دبايشي مر وحا إمانا يسا أيضو قبو مر وحا إمانا يسا أيضو كلول وحا صعدن دبايلهاس حالتها سكو كلا صعدة أيضو دول كاس إسكاك كور صعدة أيضو وح علينا يأيزة تشيرين أو بورك عنايسة مر أودي كبضتي جيد يقف وحا كنت مع دقاديسة مر إسكا فضوط وحاوي آيات كسوان والصحابي الضرورتي وحا كسوان آيات صحابكي المسخر لليلي والله سخري بين السماء سمادة إيا والأرض للكو لحدود لغو سخري ضرورتاس أركي سيد إسكا قوريس أردولك يا عرك نحدا دكوا سعات عي عيا دكوا سوان إلهي بروح له والله سخره يعني هذا إلهي بكل ليلي إني ماشى إسك سعته وحوي إسك جورته أيده بي سدة راب كي سود دينيسة وح علماء قبيرة هن ضبيشو ضرورته ومسفتي أما حارنك رابك وحوي نبعه قيب قيب سود دينيسة هدي هالمر وسود ديلها بيو صوب حصلها يعني دول كانوا وي هلاق لهين لكن قيب قيب تاس ير وحا الهي اودي سي كسو دينيان او دولكي انتي كفلان marka ضرورته اس اسك سوقته اي ان تير كو هين عركي ان كو دغنين دولكي تيرر لغا ديرا اي سهين وحا وي ماشاس لوغو ليليي ايدان علامات واوينا كسوغن انتا سو دان وحا كسوغن ان في خلق السماوات كسو بلوي لا اياتن علامات ايا كسوغن علامات او توسينيا الهي اوديس وحدانيتيس كلينمتكيس خالق نمتكيس الهي سبحانه وتعالى جريتانكيس اياتو سينيا وفي كل شيء له ايه تدل على انه واحد شيء كاستانا وحا كو دحسغان ايات اي علامات سينيس ان الهي كليغيس يحي الهي او خالق يحي الهي او رازق يحي الله اكبر اياتها لكن يا فهميه يي اوغو سوغان يهن الا دد بدن اياته لو لا حدلي او انكريا لقوم من دد ايي اوغو سوغان يهن يعقلون وح غرانيا دد فكريا دد ان علامات كاس كفهمي كره لكن هدي قفك علامات كي دليل كاستا لو شيغو اي الهي اوغو تلا جلين عقلغيس انو شقيو اسغو علمغي كبتاي ايو ميل كلا مسخديس لا ادايا وحا لغا يابا دد كاد علمانيين تلو لو يقان قاركود اني عافيمادك هير سر كغارين اقون كاستا هير سر كغارين كو فلسفه سدو كاله لكن الهي سبحانه وتعالى وحا كما سو دوين هانونكي ما وافجين عقل غودو ما شقين اني حقي صحده كو فكران مركا انتاسو علامه با انتاسو ابور او دليل با الهي ونسوسي الهي وحول ان في خلق السماوات سماوات كو وحا كو سوغان ابور كودا يا والارض دولك ابور كيسا يا واختلاف الليل هبينكي يا والارض والنهار مالنكي اس داف دافي تان كودا اما كلا دوناشهودا وحا كو سوغان اي والفلك الدومه التي تاسو تجري قلقل اي سو سوقتا في البحر بد دخديدا بما شين لا سوقتا ينفع الناس ددك وح او ترى اي وما كي وحا كو سوغان انزل الله الهي او سو دجي من السماء عرك او كسو دجي او ضرورتي عرك حقي سيرتا لغا وداه او من ما ان بيئه او فاحيا الله او كنولي به بيها سي الارض دولك او كنولي بعد موتها ارضاس markay dhimato qalaashay kadib oo wabatha alla uu ku dhaxfaafiyay fiha ardada dhaxdeeda min kulli daabatin daabad kasta xageedana uu kaga faafiyay iyo wa tasriif riyaah dabaylahi lagadgadintooda waxa ku sugan dabaylaha mar koofurka iimaanaya mar maragtay waqooyi ka iimaanaya mar qabow mar kulul iyo saxaabi daruurti waxa ku sugan al musakhari lalayliyay bayna samaa'i dhulka iyo wal ardi بين السماء عركة والأرض دولك نحوذ اللغو الليلي لا آيات آيادة يكو سوغن لقوم من أيين أغو سوغيهين يعقلون وح فهمي وح قراني إلهي سبحانه وتعالى آيادها سوغو شاقي أو إن تاسو الدليل سوقاتي أياها دانداد أيسا فهمين داد أيا سنميال أن وحنا أنفعين وحنا ترين أيكو دقيهين أو عابودين مارك قاب تعجب عمل أه ayaa looga hadlaya dadkaas
مركاسا إلهي وحولي هي وحال لا يابا ددك نوعانا ومن الناس ددك وحا كميدا من دد يتخذو يالنا يمن دون الله إلهي كسوكي أندادا كو إلهي لمد أح سيدا أي شاكتين كو إلهي أدقمو سنم يال أح أي ياشينو إلهي يالك ديكتين أندادا سو يحبونهم أي جعلهم كحب الله إلهي جعل كسوكي وحي سمايستين سنم يال أي جعلهم سيدا إلهي أجعلهم ومعنى سيدا إلهي أغو خدوعان أو إلهي أوينيان أو كلا أي أوينيان ها ساسوا لغو فسرا waxa kale oo lagu fasiraa sanamyaal ayay sameysteen yuhibbunahum ay jaceelihiin ka xubillaahi ilaahi jaceelkiisa oo kale sida muuminiintu ay ilaahi u jaceelihiin oo kale ay iyagu sanamyaalkaas u jaceelihiin ha sida muuminiintu ilaahi u jaceelihiin ay iyaguna sanamyaalkaas u jaceelihiin laakiin muuminiintu ilaahi waa ka sii jaceelihiin oo sida sanamyaasha kuwaas ay u jaceelihiin xataa ma ahan jaceelkooda ilaahi muuminiintu waa ka sii sareen markaasuu ilaahi wuxuu leeyahay والذين كوي آمنوا ألا رمي أي أشد الدرن حبا جعلك لله إله أجعلهن وعوي مؤمنين تكسي جعل إلهي وعوي قالضو سنم يالكاس أي جعلهن هذا مركي لباتة تماضه وعوي وي كعرريان عرريان أو إلهي رنتها أي بريان لكن مؤمنين تو مركز تبع إلهي كما بيران ولقد أصدق بريان هذه لباتة أي كتيران يهدي برواغي سيهنب marka labada jacayl waxa fiican midka amarna isbedeleen ha ilaahi wuxuu leeyahay waminan naasi dadku waxa kamida man dad yuhub yatakhidu yalanaya min duuni laa ilaahi kasoqay an daadan sanamyaal samaysanaya kuwa ay yiraahdeen ilaahi ba u dhigmaan samaystay kuwaas oo yuhubuna ma ay jaceelihiin ka xubillaahi sida ilaahi u jaceelihiin oo kale walladina kuwi aamanu alla rumaya ashaddu daran xubban jacaylka lillaahi ilaahi jaceelihiin kuwaas ilaahi kasii jecel maxaa yeelay ayaga jacaylkoodu isma bedelo إلهي مرك وحولي هي ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب ولو يرى حد أقال هايا الذين كوي ظلموا ظلمي إذ يرون العذاب مرك أي عذاب كأركيان أن القوة أود لله إلهي إن أصغنا جميعا رمان وأن الله إلهينا شديد العذاب عذابك سكوت درنيها إنو يهدو أقال هايا لما اتخذوا من دون الله أندادا أن أيضاً دور قرانا وكجرته إنتان دور فصيرو كالدوان وكجران لكن هل مد أي أنه مرينا إلهي وحو إلهي هاي ولو يرى الذين كوي حدي أغالا هايان ظلمو الدلميو نفتو دا كوى الدلمي إلهي غير كيس عبدو سنمياشا سمايستي إلا وظلمي إلا عذاب غلياني هدي أقال هايان إذ يرون العذاب مرك عذابك أي أرك الدونان ومالك قيامة أن القوة لله أن القوة أود لله إلهي إن أسقناتي جميعا حالي تهدمان أود لن إن إلهي أولي هاي إن السيداس أقانا يان السيداس إن هوشو تهدي أقال هايان هدا لنك كلانا وأن الله إلهي شديد العذاب عذابك يسئنو الدرنية هدي أقال هايان sanamyaal ma samaysteen haddayba ogyihiin maalinka qiyaama marka cadaabka la tuso markaas in oo awooda dhanba ilaahay kaliya uu leeyahay ee awood kale aysan jirin kow marka haddii awooda ilaahay haduu leeyahay waxa dhici karta qofkii gaalka ahaa in oo ay ku soo dhacdo waxa laga yaabaa ilaahay inuu ku cafiyo markaasaa leeramaya ilaahay cadaabkiisuna waa daray oo cadaabka waa uu galaya qofkaas naftiisa dulmiyo oo gaalooba marka arintaas haday ogaalahaayeen ilaahay ka sokay macaabudan cid kale sanamyaal maysa samaysteen tafsiirkaas hadda marayna tafsiirada kale oo walow taraa iyo faa'il kale oo yaraa la siiyay iyo id yarowna qiraa'adka ku jira iyo ma galeyna hadda waa casharkan iska kookooban yahay walow yaraa haday ogaalahaayeen alladiina kuwi haday ogaalahaayeen dalmo dulmiga sameeyay id yarowna alcadaaba cadaabka marka ay arkayaan oo maalinka qiyaamaha haday ogaalahayeen anna alquwata awoodu lillaahi ilaahi inay usugnaatay jamiican dhammaanteed awoodoo dhan inuu ilaahay leeyahay dhanka kalena awoodda haday ilaahay ha yeeshee inuu sangaalada cafinayno uu cadaabayo oo ah iyo wa anna allaha ilaahay shadiidu lcadaabi cadaabkiisu inuu daran yahay hadday ogaalahayeen hawshu saas inay tahay ee maalinka qiyaama sidaas ku dhici doonto ilaahay ka sokay sanamyaal ma aysa samaysteen ilaahay bay caabudi lahayn
إذ وقتنا هذا أقالها ين أرنتاس ها تبرأ الذين كوي أي بري النقدين اتبعوا للراعي من الذين كوين أي كبر النقدين اتبعوا وحراعي أو ورأوا أي أركان العذاب عذابك أي أركان أو تقطعت أي قوضي بهم أي أما حقود أي كقوضي الأسباب وسببه أي حرير أي كقوين وايهي هداي أقالها ين وليبا مركا oo kuwii la raacay ay ka bari noqonayaan oo ay dhihi doonaan waxba anagu idin ma awoodno ha adinkaana raacay ha adinka ayaana raacay waxba idin kama badbaadi karno ha id waqti haday ogaalahayn tabarra alladina kuwii ay bari noqdeen u tubicu la raacay ha oo hadhow maalinka qiyaamo runtay tagaysa ha waxa weeye fahal antum mughnuna anna min cadaabillahi min shay'in markay yiraahdaan أي وحي إليه لو هدانا الله لهديناكم عدي إله إن هنون الله وإن أحبنون هنون الله عبيد ما تري كرم يين تاسو آية دو كلام مركا أي بر النغنى يان كوي للراعي من الذين كوين أي كبر النغنى يان اتبعوا وحراعي وأي إليهم وحبا إذن ما قبا كرنا وحيدا ما إذن ما تري كرنا أدين كان ندبا قلي عدي إله إن هنون الله وإن هنون الله وهي هاي oo warraawu ay arkayaan kuwaas wax raacay alcadaab cadaabkii arkayaan cadaabkiina ayan dhaha saarayaan hadday ogaalahaan waqtigaas inuu dhacayo hadda ilaahay ka soo kaysana miyaal macaabudeen oo wataqadacad ayna la go'day bihim ayaga alasbaab sababyaalkii macnaha ay ka go'daa laga wada canhum alasbaab ay ka go'day sababihii bihim macnaha canhum macneed ay ka go'een sababihii oo sababahaas waxa weeye xiriiradii qaraabanimadkii go'aya isjacaylkii kala go'aya saaxiibtinimadkii ayaa go'aya xaasnimadkii ayaa go'aya waa la kala cararaya mar haddaan ahlu xaq lahayn yowma yafiru lmaru min akhih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likuli imriin minhum yowmaidin shaanun yuqniih saasaa socota marka xiriir qaraabo iyo waxa weeye mid saaxiibtinimo iyo mid kalkacayl iyo mid xaasnimo iyo waxaasoo dhan waa go'ayaan oo waqaala aladiina kuwiina ay yiraahdeen hadday ogaalahayn waqtigaas ittabacuu wax raacay kuwa wax raacay marka ay leeyihiin low anna lanaa alla maxay noogu ahaa weyday hadday noo ahaadi laheed karatan laabasho ha oo fanatabara'a aan ka bari noqonno ka bari noqonno minhum kuwaas aan raacnay kamaa tabara'uu siday nooga bari noqdeen mina annaga alla maanjaanis helm alla tolaaye yaa hal mar necelsha adduunyada noo celsha si aan annaguna niraahno baryaan in ka nahay idin ma raacayno idin ma taageerayno idin ma aqoonsanin saa u niraahno siday maanta noo yiraahdeen waxa weeye idin ma raacayno qof kastoo xunoo ku hogaamiyana maalinkaas iyo mar kalaba meel xunuu kaaga tegaya qof kasta oo dantiisa kugu gaara ilaa kuwa madaxdaahi waa ka danaysanayeen lacagay ka qaadanayeen laaluushay ka qaadanayeen qof kasta oo dantiisa kugu gaaraahina meel cidlaahu kaaga soo horjeesa doonaa ha ogow ha ku kadsoomin waxaa laga yaabaa dad badan oo siyaasiyiina oo ummadda ku gaaraa danahooda inay marka dambe meel xun kaaga soo horjeesanayaan ha wa qaala alladiina kuwiina ay dhihi doonaan ittabacuu wax raacay low anna lana noo ahaateena maxay noogu ahaa weys karatan laabasho adduunyada hal mar maana loo celiyo oo fana tabara aan ka bari noqono minhum xaggooda kama tabara uu siday nooga bari noqdeen mina annaga ha alla yaa jaanisna siiyey hal mar annaguna ciil badana hal mar saan uga bari noqono niranna idin ma aqoonsanin idin ma taageerayno idin ma raacayno ilaahay wuxuu leeyay kadaalika sidaas oo waxa weeye ay cadaabka ilaahay oo arkayaan oo ay iskaga bari noqonayaan oo ay dhibaatada ula kulmayaan haa awoodda ilaahayna u arkayaan ayaa yuriihim allaahu ilaahay uu tusinayaa sidaasaa ilaahay u tusinayaa acmaalahum camalyaalkoodii xasaraatin xaalataytii shallaytayaal ah caliim korkooda ku shallaytooyina oo waxa weeye wixii xumaa ay adduunyada soo shaqaysteen gaalnimadkii macaasidii nuucyadeedii oo dhan oo dhan ayaa hortooda lasoo dhigayaa iyadoo mid kastaba ay ka shallaynayaan mid kastaba alla maxaa u sameeyey haddii gaalnimada ay tahay haddii dil ay tahay haddii ay zina tahay haddii ay khamro tahay haddii ay wax kale tahay xumay nuucyaasheedoo dhan ay camaashii oo dhana lasoo hor dhigayaa ayadoo wada shallayta ah kulligood laga wada shallaynayo mid kastaba goonidiisa looga shallaynayo kadaalika sidaasaa yuriihim allaahu ilaahay uu tusi doonaa ayaga acmaalahum acmaashooda xasaraatin xaalata tii shallaytooyin iyo qoomamooyin ah calayhim korkoodana shallaytooyin ku ah
وما هم أيقون ما أهانينو إله إلهي بخارجين كوا كبحية من النار نار تكبحية أو وحوى يددك ساء شلين أيه أو عبان أيه جان اسمه اللي دونانو هلا إعاوية إيو سوري إيو بحوى وائق حماطة إيو حدا انك توبت كينا يا إيو إيه هلا إيكا تمتشرته وحاصر دان إلهي وحوى نار توكسي فوقين يا اخسأوا فيها ألا ليه ها وحوى وح أو جان اسمه اللي يعني أو عنار توقبحان خالدين فيها انت صور تشرنا لسوير معايا لا إلهي الدنيا ده أيو وركودي لمي انت سو انا لا توصي انت سو وعدي لا توصي انت سو توصاله نوع كسو توصاله او اي كو هانونان او جيركود نولشود ابوركود الدنيا نوع كستا ايا لا سو توصي marka waxa weey cudu dar maalinkaas wax ma taray ilaahay hanna hanuriyo ku quraanka raaco rumeyna allah naga dhigo dasay 10 kan ku koobayna wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.